dhiiqadina igaa gala codka ninka waa laga duubta kolay ana abgaaraan u haystaa golobtaas yeeli maay hari maay habar gidir intaan ku dhigo iyo in ka badan aan ku dhigaayo waa dagaalama waa la dhiman karaale maa hare ninka ma fiirisa falawars ku leeyahay ma fiirisa falawarskiisa iyo sawirada u saaran iyo ma fiirisa ma fiir laak dadka garbaashka intaan badsho intaan daaqada fuulaa codka badasho aan garbaashaan kurni waan kala tuuraha asa marna laigu fahmaa sheekada laigu fahmaa marna waa qaadsayaa waxaa laga ogaa qofka inuu saxay in kale valowerskiisa laga ogaa videoda u yaala laga ogaa waaalowerskaulajeeda waxaa kale ka ogaahay dadka ugu jiro waa qiimey kartaa waa taataabane meeshaa laga ogaa karaa anagu waa qaanaa damaanta ninkan waan kaanane hadii oo u naqdo nin arta abgaala haddii uu noqdo nin harta abgaala ninkaas waxa waa weerar ku qaadayna maya maya inta harta abgaal dhiiquu gala dartooda oo dhabkaani caynaa dhan dartood igu dhacday maya ku dhaqaan madaxaanu saaran tahay longa time muddo hal sano oo muddo lix bilood toban bilood tiktok ku jira aad iyo aadan kula socdaa mafahmino yaa lagu dhiiqeen waxaadan hubin ahaa geli boqoradda inaa tahay boqoradda filada oo cidda filada ha tahay maya ma haddaayo aniga hadda taas anigii gaartay waxa laydinka duubto abgaalnimo duurka idin galaya abgaala saa nin abgaalo gabar abgaalnin abgaala oo dhahay wadooyin nagala xirta gabar abgaalan ku arsanayna oo noogula caynaya inaad erso ka warar duurka idin galaya waxaasmaya tiktoka la yidhaha meeshan waa la fahmaa niyo kero jabaan oo dhan waa horanka fahmaynaa ma fahmtay warkaas laaka haduu ninka naqdo saxa wabilahi tawfiiq kubtiisaan jiraynaa balwaan waxa waaye casadiga samowaaga waxayna duuniyaha adaadii soo baxdaa noola waa ku cibro qaataa waxaan ka yidhi daaqadaadan wiigan wiigii ka horreeyey adee wallaahi waxaad aheeday taageero kacsan baad aheeday maxaa kuuri xasan sheekh maxamuud oday soomaaliyeed baa soo baxaya horta adigana waa tiri anigana habeenaan kitaab iskaga mara amar ilaahay baa waxaan ku iri wallaahi oo bilaa talaa xasshiiqaa dalka madaxweynuu noqonaa wixiina ilaahay baa iswaafajiyey somalilan adinka dhan waa ogahay inaadna taageersantiin inaad hawiye jeceshiin inaad xasan sheekh jeceshiin inaad abgaaodatiin dad badan baa noo soo hambaleeyey aad baa ugu mahadsantiin hadda brogaraamka guraa habeen dambaan brogaraamkaas toos u qabanaya ayaa hambalyada waan soo gudbinayaa adigana hambalyo 18 maayo beri aan isu hambalyo rabaa okay aad baad umaadsantay saasan isku ognay hambalyadaasaan daaqada usoo fuulay dee waa bimarkay ka baxda waa bakayna qalayn haya walaal maceero maadsan tahay ma haddaayo marka inaad eero bal isku soo abaay hadii kale aniga wallaahi bilaahi habar